مدح واحدة علوتا جامعة بدأ أي مجلة بربرة إنجنيير خيري ووهلين يعني أرديدي وهو يسي أي كقل جبسة جامعة بدأ هذا نكهة وقلا إسلا جامعة داسي أي ساكا أبا مدري مدحونها عسوب أي سومال لا يسبح يعدي وحنا الشيء إن حلي قلوا بهاي هاي إن سوي وحلو وقبتو وحصوصارك بدأ way ku tilmaameen jaaniska koowaad ee xukuumadda cusub ay uga faa'iideysan karto shaqaabuurka dhinaca dhalinyarada dabcanna waxay si weyn ugu hambalyeeyeen xilkaasi cusub ee shacabka Soomaaliland ay u doorteen anagoo halkan kaga hadlaynay aqoonta badda waanu joogno jaamacadda culuunta badda iyo kalluumeysiga ee Berbera ee Soomaaliland waxaanu halkan fariin u marinaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland in horumar marka la doonayo kolba meesha ugu dhow laga bilaabo wax maanta gacanta inta loo qaado wax laga soo bixi karo wax ka jirta bad waxa ku xiga beero iyo xoolo xubeeraha iyo xoolo waqti bay qaadanayaan Berbera waxa kale oo ku yaala warshadii sibirka oo iyaduna waxba aan u baahnayn u baahan in warshadu la keeno ayaa halkan waxaanu ka hambalyeynaynaa dhammaan Soomaaliland doorashadii ay gashay ee ahayd xaq iyo xalaasha waxaanu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweynaha ku-xigeenkiisa ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ka baxday jaamacadda culuumta badda ahna la taliyaha maayarka ee dhinaca badda waxaan halkan hambalyeeyo ducada ugu diraya madaxweynaha talada waddanka ku guuleystay Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Seelici laba arrimood baan leeyahay dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa war waxay rajo gelisay ha qudbadiisu ugu dambeysay muxuu ahaayeen madaxweynaha musabbixi shacabka dhalinyarada gobolka saaxiib iyo dhalinyarada Soomaaliland buu rajo gelisay marka waxaan leeyahay ninkastooba CV-gaaga diyaarso badana aynu soo saarno wax kala soo baxno Rahim magacaygu ah Khadir Cali Xirsi ahna the first graduate Berbera Maritime University waxaan halkan hambalyeeyay ugu diray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaye madaxweynaha cusub ee loo doortay shan sano soo socota musabbixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa waxaan leeyahay maanta madaxweynaha bal iyo ma baahna laakiin duco u baahan yahay waxaan aad halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha xilka ka tagay ka degayba Axmed Maxamed Maxamed Siilaye oo qaabka dimuqraadiyadda ku soo kordhiyay ee keenay waxaan leeyahay hambalyo hambalyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraayil waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga kulmiye ee guuleystay waxaan leenahay madaxweyne wixii umadu ay hor adareed insha Allah in Ilaahay ku fudayo ayaan oo Yasiin Jaamacali telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV magaalada xeebta Berbera.